urur maxalli ah oo ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa maanta dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic muhiim u ah deegaankaasi, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Cabdicasiis Aadan Jaamac oo ku sugan magaalada Buuhoodle. Hay’adda Daala Organization Development ayaa maanta Buuhoodle ka dhagax dhigtay waddo isku xuli doonta deegaanada Buuhoodle Laascaanood ilaa Ceeri Gaabo, waxaana waddadani dhagax dhigay guddoomiyaha guud ee hay’adda Daala Organization Ismaaciil Maxamed Tanyanle oo ku magac dheer Bidixo Tanyanle. Hay’addan oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey dadweynaha deegaanka, kuwaasi oo sheegay inay baahi weyn u qabeen samaynta waddadani isla markaana ay horay uga soo yeedhay cabasho xooggani oo waddadani ay ka qabeen. Waddadani ayaa loogu magac diray Xadeed Highway, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay’adda Daala Organization oo faahfaahin ka bixiyey mashruucani. A'uudu billaahi min ashaydaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah hay’adda Daala Development Organization, ahna Ismaaciil Maxamed Talyaanle, ahna guddoomiyaha guud ee Daala Development Organization, ahna Bidixo Maxamed Talyaanle, waxaan maanta dhagax dhigaynaa waddadii Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceergaabe isku xidhaysay ee muddada badan la sugayey, ee aanu ka daahfurnay bishii shanaad 30-keedii magaalada Minneapolis. Haddii Alla yiraahdo, Ilaahayna maanta wuxuu noo sakhiray inaan dhagax dhigno. Dhowaanna waxaan bilaabi doonaa, haddii Alla yiraahdo, qalabkeedii iyo habisocodkeedii iyo magaranaysaa isku dubaridkeedii insha allah. Marka haddii Alla yiraahdo, hawsha way noo bilaabanaysaa, iyo dhallinyarada u istaagtay in ay dadka si fiican u soo dhoweeyaan, oo mar walba reer Buuhoodle waxay u taagan yihiin in ay horumarka iyo maaragtay wixii danaynaya horsocodka. Injineer, haddaan kaa dhexgalo, waddadani hadda maantaad dhagax dhigtay iyo maganaysa fulintii iyo aqbalidii, maxaad ugu baaqaysaa dadka soo jeeda deegaankaada? Waxaan ugu baaqayaa dadka Buuhoodle inay si fiican iyo si fiican sida ii soo dhoweeyeen iyo si ka fiicanba in hay-adaha u imanaya ee u uman doona ee khayraadka u wada ee maaragtay horumarkooda iyo dantooda maaragtay ka fekeraya inay soo dhoweeyaan, iyo wixii kale islaama dee maaragtay waddada tani khusayso dadkoo dhan bay u furan tahay wixii maaragtay, marka waddooyinkao dhan bay la mid tahay. Marka hore, Ilaah khayra siiyo. Waladani hawl weyn bay noo sheegeen, waxa weeyaan qabaad weyn oo buura ah oo ayaa nooga muuqda halkan. Maantana waa dhagax dhigii Buuhoodle oo dhan waana soo dhoweynaynaa. Kuwan iyo kuwii ka horreeyay, kuwa ka dambeeya, wax alla wixii horumar ah ee horumar noo yimaada, waana baahiyaha noogu waaweyn aanu qabno waddadu. Hadoonay darawaliinta waddada aad noogu xumeyd, waxaanu soo dhoweynaa hay-adda maanta noo timi, raalli baanu ka nahay, waana soo dhoweynaynaa. Wadduna aad bay noogu xumeyd. Waxaakan maanta waxaan isugu nimid mustaqbal xayeynta leeg inaanu dhagax dhigno waddadii Ceergaabo ilaa Buuhoodle ilaa Laascaanood isku xidhisay. Sidaa daraaddeed mujtamacu aad iyo aad ugu baahnaa waddada. Sidaa daraaddeed mujtamacayaga intan leeg iyo in kaloo in saddexdeeda leeg oo na garab taaganiba, waanu aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa una soo hambalyeynaynaa. Ku nool gobolka Cayn, waddadan isku xidha Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa Ceergaabo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waddada soo baxay badan loo qabay. Ayaa maanta sidoo kale magaalada Buuhoodle ka furatay xafiisyo loogu adeegi doono bulshada gobolka Cayn, sida waxbarashada, caafimaadka, ceelasha, beeraha iyo guud ahaanba arrimaha bulshada. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xafiiskani iyo sida loogu shaqayn doono guddoomiyaha hay’addani Daalo, isagoona sheegay inuu guud ahaan ka furi doono xafiisyo kuwan la mid a deegaanada Laascaanood, Ceeri Gaabo, Taleex, Tukaraq iyo sidoo kale deegaano badan. Maanta xadhigga ka jirnay hay-addu meeshay degaysay, hay-adda waxaa loogu talagalay inay degto Buuhoodle. Waa baraajkii ugu weynaa ee maaragtay lagu shaqeynaa xafiiska ayaan maanta waxaan farta ka jaraynaa. Qolka kooban gurigana waxa weye wuxuu ka kooban yahay 6 qol iyo galaaskii wax lagu baran lahaa. Nay Buuhoodle waa dee u jeedaan maaragtay maanta oo la daahfuray. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Kalesan TV, Buuhoodle.